السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. و جنل كيني أجمل جنل أما بيج كيني أد هرم وقال هذا فلو كذا أو قبرتين أد كفي سنجرتين طبعا ما حارجين هيا مقال كان إنه نقض مقال هذا هري أد هرم وأركتين إنه سنهين إن كود ماشي عن كبلاوي ورشة باستا ذا إهد ورشة باستا ذا ودد كسوهل جيد إيه كوب بيغان عن كسولي حذي وحاربا مرك إنا إذن تسي حافظهان guriya horta luqeydana u dhaxeeyay hadaan idin kugu aadinayo labada guriba luuq yar inta leeg baa u dhaxeysa waxa lagu tala kale in laga tayacir karo ama luuqyada qaar xitaa waa la mara dadka meel ay maraana loo baneeyaa waad aragtaan hadda kanoo kale ta dhagaxa ku aadan wadada marka toos wixii toos u tashaa warshada baastada jidkan marka ku aadan warshada baastada ka soo baxay waxa raba xaafadahan warshada baastada la isku dhaha magac kaleeto ay leedahay ma jirto warshada baastada iyo dabaqiinka hadda xaafadan ay u dhaxeysa waan idin tusayaa wadooyinka dabaqiinka aada sidoo kaleeto waxaad arkaysaan dabaqiinka aniga ma hormarayo laakiin waan idin tusinayaa jidka ku aadan degma ahaan waa degmada yaqsho xaafad ahaana waa xaafadan warshada baastada la leedahay magac kaleeto kuli aniga hadda mana u karanayo xaafad waan aqaanaa dadka deganna hadda magac kale iguma sheegin warshada baastada unbay yiraahdeen muuqaalka markana la dhamaystirta insha allah nala socda asxaabta marka meel kasta degmo kasta xaafadaheeda boosas banaanna way leedahay boosas dhisanna way leedahay booska banaanna waa idin tusinaa kan dhisanna waa arkaysiin jidkan jidka toos waxa waaye dabaqiinka wadada dabaqiinka toos u gasho wadada ku xigtay waaye oo warshada baastada ku abaaran waa idiin sheegay muuqaalka leeg saara sii sheer kareeya kulley wixii fikrada ahna commentiyadiina laga arki doonaa ta kale degmada yaqshid waa ka badbatay asxaabta jarnalka ku xiran dad aan aada u qadariya weliba yiraahdeen aada baad ugu noqnoqotay yaqshid iyo dayniile ka dhammow marka insha allah waan isku dayayaa inaan ka dhammaado awl waxaan rabay muuqaalada degmo kasta muuqaaladeeda markaan dhammeeyo inaan dib micnaha ugu soo daro degmooyinka kale laakiin maadaama ay idin ka badbateen waxaan isku dayaa inaan isku kiin dhex gelgeliyo biidni illaahi alkariim muuqaalkan muuqaalada xiga waxaa ku arki doontaan degmooyin kaleeto oo wax badan ay ugu soo celceliseen maahan inaanan arkin qoraalkiina laakiin waxa waaye waxaa isdhahaya xoogaa degmooyinkan hadda aada inta badan muuqaalada kasoo gelisay sii dhammaystir ma shaqeynaysa laakiin maadaama adinka aada ku caajisteen waxaa muhiima inaa adinka mar walba firfircoon heshaan xaafadan yaqshiidna dhankan aada baa la iga codsaday muuqaalkaana maanta ilaah iiga suurto keliya inaan kasoo duubo adinkan waxaan rajaynayaa inaad ku daawataan caafimaad iyo nabadqab jidkan marka hadda aan taagannahay waxaan idin tusayaa wadadan waxaan idiin sheegay inay wadada warshada baastada ku toosan tahay laakiin marka dhinacan aan kaamirada hadda u leexiyo oo aan wadadaas ku qabto waxaad arkaysaa jidkaas inuu ku toosan yahay jidka toos u gelayay inuu noqdo macnaha inuu yahay jidkan hadda aan idinkugu qabtay masaajidka dabaqiinka wadadaana ku toosan hortiisa marta x controlna way tagtaa micnaha wadadu masaajidkana way hormartaa xna way gashaa waan kasoo leexday laakiin ani dhankaas ma aadin wadadan hadda aan idinkugu qabanayo toos markaan u gaaraan si fiican idin tusinaya jidkan hadda labadan guri dhex mara jinkadan cagaaran iyo tan kaleeta dhex mara asagana masaajidka sheekh muuse uu toos u taga xaafadan inta badan dadku deganaan jiray waxyaabaha ay caanka ku tahay waa masaajidadan waaweyn weligooday ku yaaleen masaajidkan dabaqiinka masaajidkan sheekh muuse weligooday ku yaaleen jidkan hadda aan soo qaaday jidka masaajidka sheekh muusena ma aadin jidka dabaqiinna ma aadin laakiin jidka dabaqiin jidka la sinaayaan soo maray oo aan kasoo leexday jidkaas marka aan idinku si fiican u arkaysaan isagana insha allah xaafadihiisa muuqaalkiisoo dhammaystiran waa kanaana la daawada muuqaalka le jidkan hadda aada arkaysaan waa jidka labaad ee x tegayay
كان هذا كذا عن كوكب تنواجدك سوق يرها شيخ موسى هذه شيخ موسى حافظنا لسكيرة هران إذا كوكب شيء إن إني سن مهم أهين أما أين انقصب أهين مقعية ذي هوريلو يقاني دادك هادا جوغي دكان إني أو إني يرهدان إي أدكت هادا دي يقانو مادام حافظ لغي أبو إني سن مركو هوري ديقان أهين حلية ذي هوري إي هادا ديقان تاي وحا الله بحيا ماشا سويحي عانك نقضي حافظنا مقعية ذي قادتا حافظا وحا عانك إيه إن مساعدك الشيق موسى وحا لو بحيي سوقيري الشيق موسى waxaa loo bixiyay suuqyaraha Sheekh Muuse ee dabaqinka masaajidada magacyadoodu waa saas tirteed ba loo oranayaa anigana aan u sheegaya magacyada hadda ee xaafada dadka degan ee u yaqaanaan jidkan markaa hadda aan soo marnay aan soo qaadnay waxa waa jidka ee suuqa xaafadana suuqeeda ah dhaxmara oo liirada suuqa warshada baastada ee dadka dhahan waayo xaafada dhanay waxa yiri magaceeda ahba warshada baastada la dhaha suuqaanay leedahay waad aragtaan meelahan waxa waa dukaamo caadiya oo wada furan xilli waxa ku soo aadnaa dhuhur ah oo dabcan meelaha qaar inta badan ay xiran yihiin laakiin aha mise waa ina suuq aragtaan jidkan hadda aan idin kugu qabanayo jidkii waxa waa asagana X control galiyay oo inkis kontrol utasu kala inta badan xaafadan marka dhaxmareysa wadooyinka badana waxay dhaxmaraan in inkis kontrol macnaheedu wadooyinka loo aado waayo dhowr jidda soo marnay hadda ki ugu dambeeyay maanaad iman masalaba noo sii hartay waa isla arkayna insha Allah suuqa hadda waa kasoo dhaxbaxnay waa kasoo yara dhamaanay dukaanka ugu dambeeya marayna dukaankan xasan dhiifa la dhahaa waa xaafadaana ku magacaaban waa kulli dukaan wax badan meesha ku yaalay dadka marka caan waayaba waa isku marka qof meesha loo tilmaamay dukaanka imaa waa la dhahaa saasuu ku imaadaa wadadan marka wadada masaajidka dabaqinka toos u tegeysay suuqa dabaqinka aadeysay waa anaga laakiin dhankaas marabna waa kasoo dhexana mar walba xaafada waxaa dhinacaan soo xaafada oo dabaqinka horaan muuqaal uga soo sameeyey marka dhinacaanan mar walba soo aadayaa si aanan dib muuqaalkayga hore aan ugu laabanin dhinacaana soo aadnay waa xaafadahana hadda dhexmaraynaa dabaqinkay la siman yihiin laakiin waa laba jid ay kala yihiin in kaamirada inta badan waxaan hoos ugu aadinayaa oo dhulka idin kugu qabanaysaana waxay tahay waxa waaye in luga ku socda gaari kuma socdo maadaama aad gaari ku soconin oo qofki aadan si orodo ku agmaraynin qof adiga sida u socoto kale u socdina kaamir hortiis iskaga heeso wax fiican ma ahan oo adinkana muuqaal dhameystiran ma arkaysaan oo xaafadihii iyo awalbowdooyinkii ahmiyaddeen ahayd in la sawiro haddii marka dadku wajiyadooda un laysaga qabto caadina loo socdo muuqaal fiican meesha kama soo baxayo dadkana qalad ay ku tahay oo anigoo caad u socday inaan inta kaamira la soo baxo jidka caad u dhaxmaro qofka iga soo hor imaada wajigiis ay qabato wax fiican ma ahan meeshaan barxad yaraa ku taalo oo ciyaarkay banooniga ku ciyaaraan kulley boos markuu banaayaho dadka lahaa ay ka maqan yihiin oon booska uusan dhisnayn barxaday ciyaalka ka dhigtaan way iskaga dhiilaan waa wax caadi ka ah muqdisho dhexdeeda oo aan cayb ka ahayn hadhow marka ninka lahaa uu yimaado in la dhiso ay noqoto waa la iska dhistaa wax dhibaataa ma ka timaada laakiin marba hadduu banaan yahay ciyaalku banooni bay ku ciyaaraan wadadii dhinacaan ka maraysay dabaqiina weli ku soconaa xaafadaha waxaa idin dhahay warshada baastada waaye dabaqiinka ku yaalo oo masaajid meel caan ah oo xaafada dabaqiinkaaba la yiraahdaa sheekh muuse intaanan gaarin aan kasoo leexanay hoos iyo degaanka guday bay aadaan marka xaafadahani waa inta badan degmada yaqshid xaafadaha ugu caansan ee lagu yaqaano ka raali ahaada muuqaalka dad codad kaleeta maqmaqashaan meel caadiyan ku duubaya oo aan fadhiyo codka ku saarayay maadaama aysan ii suurtagelin marka aan jidka dhex maraya inaan codka saaro laanahu waa qaylada dadka iyo dadka hadaladooda mar walba a iska ilaalinaya haddana meelaa fadhiya ee dad marmarayaan marka ahamashay waxay tahay xaafadaana inay degmada yaqshid ka tirsan tahay
حافظة بضن دبقين كأ مساج كشيخ مصلين كارتين سوقي إن كم لغمة عاور شد باستا عن إذا تسيي إن صوب ضع أكمرني إن تاركت كي قصد كي جنوا حواهنا إن تان إذا تسيو وما تنتهين مركا وحير وحان ردينا يعني إنه مقالكو إن تان هو إكاذو ليك سارة سيشير كريا وحي فكرة ذان أول بكومنتي ذان ونسو نقصو قريسين إن شاء الله. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة